xogayaha biyaha xisbiga mucaaradka wadani bashiir cumar geela ayaa xukuumadda somaliland dhali lagu soo jeediyey, wuxuuna sheegay in xukuumadda madaxweyne muuse biixi ay mashruuc ugu weyn ee gacanta ku hayso ahaa mashruuca biyogelinta caasimadda hargeysa. mashruucaasna rajan weyn laga qabay, waxaana xisbiga wadani sheegay mashruucaasi biyogelinta caasimadda hargeysa inuu hagad ku yimi. waana kan xogayaha biyaha xisbiga wadani oo faahfaahin ka bixinaya. sidaan loo wada soconay maalmihii laba maalmood ka hor waxaa saxaafadda la hadlay shaqaalihii wakaaladii biyaha ee hargeysa. shaqaalahaas waxay ka cabanayeen in la joojiyey gebi ahaanba mushaharadkii ay qaadanayeen ay waayeen shaqaalaha cabashadooda oo lasoo gaadhay. waxaad moodaa wakaaladii biyuhu mashruucii ugu weynaa dalka ee xukuumintii xukuumaddan muuse biixi timi ay gacanta ku haysay wuxuu ahaa mashruuca biyogelinta ee hargeysa. mashruuca biyogelinta ee hargeysa oo rajo weyn laga qabay, in badanna la ballan qaaday inuu dhowaan furmi doono oo sanad kasta la naawilayay, waxaa gebi ahaanba dorhal caddaatay in mashruucaas istaagay. shirkaddii qandaraaska qaadatay qodidda iyo biyogelinta hargeysa oo iyaduna dalka ka baxday ayaa sidaay shaqaaluhu ku cabanayaan oo mushaharka kala tagtay ninkii u sareeyey shirkadaasoo la yidhahdo LB. siday sheegeen, shaqaalahaas waxay ka koobnaayeen 80 shaqaalo ah, shaqaalihii biyogelinta hargeysa ka shaqaynayay. waxaa kaloo iyana warbixinta ku jirta sidaanu xogta ku helayno in kaydadkii hargeysa laga dhisayey oo 4 kayd ahaa kaydkii kasheedaha oo kaydkii sheedaha la shubay mooyaane 3 kale gacan libaax maxamuud haybe iyo axmed dhagax inay 3 taagan yihiin oo aan wax laga qabtay aanay jirin shaqaalihiina ay cabashadaas soo jeediyeen. marka halkaa waxaa ka muuqata in mashruuca weyn ee ballaaran ee somalilan oo dhan iyo hargeysa filaysay oo maadaama dadka ugu badani somalilan hargeysa joogaan inuu mashruucaasi fashilmay oo mashruuc fashilmay uu yahay. waxaa kaloo arrintaa ku wadan muddo iminka waxaa xayiraa dadkii deegaamada deganaa ee maxay ahaytay beeraley ahaa oo beerahoodii iyo maxaa la yidhaahdaa inay ceelal ka qotaan loo diiday iyadoo sababta lagu xidhiidhiyey biyogelinta hargeysa ee socota siyaasadda wakaaladdu ay sidaa ahayd. marka halkaa waxaa ka muuqata inaan hargeysana biyo helin, dadkii deegaanka ee deegaanka deganaana aanay biyo helin oo iyagana xayiraada la saaray. waxaan kaloo golaha baarlamaanka guddida dabagalka hantida qaranka usoo jeedinayaa in ay dabagalaan sababta mashruucaas u fashilmay, sababta dadkaa mushaharkoodii ay ku waayeen, dadkaas mushaharkoodii ku waayeen shaqaalaha ahi. 2 ka hor waxaa tegay wakaaladda ambaasadoorkii ambaasador Tiina oo ka socotay midowga Yurub, waxaa kaloo tegay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada. ma garanay sida u hoos martay hawshaasi oo guddida dhaqaaluhu dee siday arrintaas u hoos martay ma garanayo. marka waxaan usoo jeedinayaa guddida dabagalka hantida qaranka inay arrintaa baadhis ka gungaadhaan sababta shaqaalahaasi mushaharkoodii u leeyihiin iyo sababta uu istaagay mashruucii biyogelinta ee hargeysa. waa fashilaad weyn. abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell. dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus.